هلك كواس نوايا هاتشات كناغو حكوما حبيس انتي نغريدين بي حشاها شيان مسولو موضان مدهالو محاها كوهيلاي مامو ينكا موسنا هابيت كتاهاي مسول ميشان وحالغا عمنا يا شاتكا horta aniga qaasatan hadda ka hor waxa dhacday ayadoo aniga aan la igu leeyahay lacag yar markaas yaani aan yareen 5000 camal ah waxa la yiri banaanbaxa meeshan ka jira abwaanada tahay u baraan burgudiga oo yaani dhaleece waxaan ku yiri maya ma dhaleeceynay oo yaani markaan waa kor ahaan wax ugu sheegaya laakiin hadda waxa diyaariga inaan dhaleeceyo gudiga iyo inta soo raacdaba iyo inta la halmaasha marka waxaan leeyahay dibaato badan ay jirto shacabku waa dhibaatoodeen hooyooyin aan nahay anaga shaqo kale ma garanayno in badan aan jaadkan ku dhex jirnay habeenba meel ugu sii hooyanaya hadda waaba la xiran yahay ba toosa u xirannahay guddigana galabta waxaan u diyaariyay inaan dhaleeceeyo oo ayaga dhanba aan indhaha caalamka aan tuso guddigu gaaxal maahano hono magaalin gargaar waliba gacal maano hono magaalin gargaar xilka kuwaasno hayaa haajaadkanaagu xakuma xabis intay nugu rideen bay xashahashayaan warqaadka laga keena keeyon wax laga jarayn jahliga loo dhiibay bee ciisu yahay mid quura ilaahu maaligoo maantaynoo maciin taas waa mid ku saabsan dawladda iyo guddiga waxa inta ka rabaa inaan waan tix baraanbar uga maray gudoomiyaha gobolka Banaadir oo in badan u jeedina calaamadiisa guduudka oo gobolka Banaadir qusayay la wato oo maamooyinka ay ku banaanbaxaan isgoysyada laamiga maamiyada Muqdisho ku yaala sida isgoysyada halbowlaha sida lambar 4 iyo kale hadda xitaa galato waa tagna lambar 4 laakiin waa la soo abayusay booliska waxa waa ka hortag male ayaga ka daba tagay leeyihiin ayagana soo celiyay hadda waxaa laga yaabaa xitaa meel aan ka cabsanayn inaan ku jirno laakiin Ilaahay u cabanaynaa masuulo muudane madahalo maxaa ku helay maamooyinka muusanaha weed ka tahay masuul maxaad u micneen in hada halkooda murugta badan abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada